بري با waxaa jirtay gabar aad u qurux badan oo aad dhameer lahayd. Waxay ahayd gabar degmada lagu arko tan ugu qurux badan, waxayna lahayd jir aad u quruxsan. Dumarkii degmada ayaa ka sheekaysan jireen ama ka hadli jireen, sababtoo ah mar ay timid degmadii, marka raggii oo degmada oo dhan ayaa u waasheen oo jeclaadeen, waxayna ka tageen dumarkoodii iyo reerahoodii oo gabadhii quruxsaneed bay raaceen goor galab ah. Gabadhu waxay ragga ula hadli jirtay si wanaagsan oo macaan, laakiin ragga ma ogeyneen inay ahayd jinni. Raggii dib dambe uma soo laaban. Dumarkii degmada aad bay ugu xanaaqeen markii ogaadeen in nimankoodii aysan soo laaban doonin. Markaa way isku tageen ama way shireen, waxayna go'aansadeen haddii gabadhii quruxda badneed ku soo noqoto degmada ay dhibaateen doonaan, laakiin kuma soo laaban. Koox arday ah oo taagan laamiga waxay ardaydii sugayeen bas. Baskii baa ka daahay, wayna daalnaayeen. Qoraxduna way sii dhacaysay, baskii ma uusan imaan, cid caawinaysa ma aysan helin. Waxay go'aansadeen inay lugeeyaan. Markaa wiil ardayda ka mid ah ayaa yidhi, ma lugeynayno. Ardaydii kalena waxay dhaheen, halkan kagama tagi karno. Markaa waxay arkeen baabuur gaduudan oo cusub oo gabar qurux badan wadato. Markaa waxay tiri ardaydii, inaan idin qaado ma rabtaan. Ardaydii way wada hadleen dhexdooda. Gabar ardayda ka mid ah ayaa tiri, ma raaci karno gabar aanan garanaynin. Ardaydii kalena way ku raaceen, laakiin wiilkii hore u yiri, ma lugeynayno, ayaa yiri, aniga ayaa gabadha quruxsan raacaya. Ardaydii waxay ku dhaheen wiilka, ha raacin qof aadan aqoon. Laakiin wuu diiday, buuna raacay gabadhii, wuxuuna u sheegay gurigiisa iyo meesha uu socdo. Waxayna tiri, iska ilow gurigaaga ee aniga ayaad i raacaysaa. Wiilkiina waxba kama dhihin arinta ee wuu iska aamusay. Muddo yar ka bacdi, wiilkii wuxuu arkay gabadhii cagteeda oo qoob dameer u eg. Markaa wuu weydiiyey isaga oo naxsan, waxayna tiri, aniga dad mi ihi, jini baan ahay, ee haka baqin dhibaato, gabadh wanaagsan baan ahay. Kabacdi wuu guursaday gabadhii, dadkiisana dib dambe uguma noqon. Iyada xitaa dib dambe uguma noqon degmadii, waxayna ku noolaayeen jasiirad iyo bad cidla ah. Dumarkii degmadana way sugayeen weligood ilaan gabar qurux leeyba nimankoodii ka dhacdee.